Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa idin salaami. Salaam bacdeen. Magacaygu buuxo waa Saalax Cabdikariin Xasan oo ku magac dheer Saalixiino. Horta runtii qofka bini'aadinka noloshiisa maalina ugu farax badan, maalina ugu murugo badan. Ana waqti xaarkan hadda aan idin hadlo waxay ka mid tahay maalmaha ugu farax badan nolosheyda. Sababtoo ah somtel aan watay marka barnaamijka waxaa soo baxay oo hadiyad aa ku guuleysanaysid. Barnaamijkii aan galay, juhdi aan siiyey, laakiin factor horta misdheeni, macnaha mobeela hele iyo baawuraa la helaay, bajaajaa la helaay, khasaaladaa la helaay, misdheeni. Laakiin markii lii soo wacay oo lii dhahay haye Saalax Cabdikariin aha waxaa ku guuleysatay mobeel Samsung ah. Beledkiina waa ogtiin barangi waxyiya babatimo. Saan waa kan waa dirbsaara la dheelo yaa iyo saan waa marka waa amin waa marka. Ilaa ligdo laafki somtel gala aan galo aan arko inaan mobeel ku guuleystay. Markaasa waxaa lii dhahay warni oo beerta nabad imaw mobeela ku guuleysatay. Waxaaba kasii daran bodhabeeskii iyo mobeelkii iyo waxaa lagu guuleysanaa baawar hondaay ah, bajaajiyo, khasaalado, finjeero, dhalooyin. Maanta ano oo Saalax Garshumac ah wallaahi misdheen inaan nidhaaya ninkaana mobeel ku guuleysanaa. Laakiin runta aa ogaaday saas eta waxaan sii wada rabaa hondaay aan sii rabaa. Khasaaladna guri waa ka dhammaatay inaan la geeyo waa rabaa damci waa dheeri aan micnaa runtaa ogaaday. Shalay waxay ahayd maalinta ugu farax badneed nolosheyda sababtoo ah mobeel Samsung oo anoo meel wax ku ogeynin barnaamijkii oo meesha lu daafuraa aan arkay waa ka qayb galay. Runtii shalay maalinta ugu farax badneed ee ka mid tahay shirkadda Somtelna aad ayaan ugu mahadcelinayaa sababtoo ah dadka dhibanna waa ujeedaa, dadkii xaqin way fiirisaa maasha allah. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa 10,000 oo hadiyadood waa 10,000 inta meel ku taalaa. Yaa nool yaa ninta waa marka halaga faa'iidaysto. Markaba tiin oo maayada saaran, miraa tiin oo miiska la saare, may idhaahdiina ama marxab idhaahdiina mar walba miirkeyga idinkoo idin saaran haddaad tiin bahda Somtel aad idinka mahadcelinayaa. Waa idinku heestaa, waa idinku sii heestaa, mar walbana waa idinku sii heestaa. Mar walbana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan barnaamijkan xaqiiqo waxaa ah in xaq uu yahay. Hakani jibina laa taqnaduu min raxmatillaahi aan madiin allihiina untaa dhahay markay indhigiini ma laga quursan raxmadda ilaahay. Marka Somtel web idinku soo talgashee ka faa'iidaysta wallaahi jaanis waaye, waa la hurdooyaaye hurdad halaga kaco. Hal bil saaneenoo dhaaftay, laba bilaanoo dhiman waxay kala soo wadan allah waclam. Nin maanta atis bajaajkeena berin waxaa soo wadaa gaari, gaarigii waa biyaalaa berin markaba soo wadaa. Laakiin markabka inta laga gaaraa maxaa la rabaa inaa hadda hondaayaan ka faa'iidaysatay. Hondaay dhedheel ma $40,000 nusboos oo waxa waa magaalada Muqdisho waaye faantee marka halaga faa'iidaysto. Dumarkii aa walaa bajaaj guuleysanooyin. Mar walba ku xirno Somtel, hana ka baaqanin Somtel. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaa idinku celinaa inaad horumar ka fiirisaan. Ewelba waaba la wada ogaa danta meesha ku jirta lee loo wada ordaa mugtahay. Haddana aan isoo raaca marka meesha ordaa le ilsoo orda. Xaqiiqda waxaa idin hayaa inaad liibaanaysa aad guuleysanaysiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.